هذا برادوغان بحنا وحوي وبوكس وبوك تقرن الدجال كه هي قرايد قراء إيوه بورتبل بوك شلفيس سؤالهان آخر استو هو بهن يهاي مرفو بوك يفسدو بوك تي ويخده يعمل ساسيان ويخده يعمل بورتبل بوك شلفيس كوبان أو قف قراءة أما حفيز كيس هاديكتو أما جوريس هاديكتو أما كل كيس فديك هاديكتة بورتبل بوك شلفيس هذا دمى سوور كيس عن إنكوارك دهنا لبدا أديك بنا بحنا business model ki maxa ugu muhiimsan ee diibisan mabuugaagta ma shalafiyadan portable ka ah ma iyago audio ma iyago caadi ah ma aragtay yaani waa maxay exactly business keen ugu weynay focus ka ama ama diirada saaraysa income statement kaygii lixii bilood oo dambeeyay waxaan ku soo koobnay waxaan sameeyay lacag 9500 oo dollar ka mareykanka waxa kharashaad noqday 6600 dollar oo dollar ka mareykanka net income ka ama dhigaalka hadda rasmiga waxa uu 2800 dollar marka waxay ka dhigan tahay average haday intan sameeyno in bishiiba 1900 oo dollar lixii bilood oo dambeeyay oo kharashaadku waxba ku jiraan ay soo baxayeen بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنتي وعنا وانا سيد داود الكسور وهذا برنامج كترتك على بورك جناحسيا جناحستك اللي دوينا دلك تشمل الشمالان وسنة كنا كتر تمايان جناحستي رر الله وتهلا قليل لجود رجليه برنامج على بورك سنة كسوق بطبنج عالمية بريمير بانك وحنويري يا قدوميها برنامج كترتك على بورك جناحسيا حمسة عمر كتشوك إن شاء الله سابق يقول شو دويسان waxaan jaalaynaa la soo dhaweeyaan aqoon yahan Cabdikariin Ismaan oo isaguna ah cilmi baare marna tabara Cabdikariin Ismaan soo dhaw Cabdikariin oo soo dhaweeyna waxa kale jaalaynaa la soo dhaweeyaan Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo barnaamij horan ay naga qayb galay oo ah tabare isla markaasina ganacsiga qaybka Cabdiraxmaan soo dhaw حبنت هود بيسير جود جدا كلا سارستا وحنا قندو أنا إبراهيم سعيد وأحد قاليهن غير سومالان وحشاي إبراهيم سعب كيلو شلو ويسان وكما عبد الرحمن علي حرسي عبد الرحمن علي حرسي وحه شهادة هير كلابات جامعات ماستريسكا وكقاطة جامعات كتالة ودن كمليزيا وحنا وكتا خصوصي الرمها مامولكا إيا جناعسيقا وحاو كسو شقيه هيا دا BSI وو صو مامولاي مشاريع كلا دوان سيدو كلا وحاو كسو شقيه هيا داها أفريكا Education Trust إيا Handicap International عبد الرحمن وآساسها إيا قدوميها شركة دا هاسي كونسلتان وهادا كشاقي سرد منجيس كا أفريكا إسلامر كاسينا حروما كولي مغالوين كهرجيسة چكچيغا إيا مقدشو وكوما إبراهيم سعيد إبراهيم سعيد يوسف وحاو شهادة اللباد إيه جامعات دي ماستريسكا وكاقاتي جامعات كو تالي ودن كالسودان إيساقو كو تخصوصي علميقا داقالها وبرسر او لبية طومن كيساني ودن بيهي وحكالديقا إيه جامعاتها دالكا وحان اللقو أبال مريي أبال مرينا معالي نمو او كومو تايستي دادال كيسا واناكسان إردين عاو وحباريدا وحاو كاسو شقيه شركة دا دهب شيل
وحوها قدومية كحيقانكا هايدا وعي قلينتا راشنكا اي سوماليلان إبراهيم واساسها حرونتا لطالينتا قنعسيقا اسمات وكوما عبد الكريم عثمان شاما عبد الكريم عثمان شاما وخبير عالم يوكو تخصوصي كوبعينتا هقامينتا استراتيجيادا هلابور كاية تقنولاجيادا وخبير هندسياشي سفكرادا هقامينتا اي استراتيجيادا اي حكتان هافر اي ام اي دي واجامع دها دون كوغوه رأي عبد الكريم وحاو هقامية كسو النقضي شركادا تقنولاجياد اي كوا كوبعية هقامينتا وحاو صو النقضي هقامية هانكن سكول اف اكنوميكيس اي ستوكوم سكول اف اكنوميكيس اكساقاتيف اتشيكيشن بروغرام افريكا عبد الكريم وقراغ بوغ حلكاس وكما حمسة عمر كوچوب حمسة شيخ مصطفى عري عمر كوچوب وأديق بولشو طبان كي سنة ودنبية كشقين يي أديق بولشة دا قيبه سكال الدوان وبرا وحكر لغا قار كميدا چام عداها دالكا إسلا چير كاسينا تاببرا كبحيا حرومها تاببرا دا دالكا وبرنامج سوصارا لي حلابور برنامج ياي كميديهين عويس كعلمدا إيا قار كالي وقدوميها ترتن كحلابور كغنعسيقا يريار يسانت كان إلا بدا كون يصدح يلا باعتانك وحان قدقلنا برامشينا قيب كلاو حيسا بدن وحان يريد دونا ترتماه شناد وعاو هالكن ان چاني دي قولة سردو ويسان وكوحة دا علين بوكيس ساعب دي قولة سردو ويني والسردو وكو سردو ويني برامشكا ترتكا لابورك غناسكا غناسة دي يرار يسانت كان رنتي لوغو تاقلين دي كولي ريقليو ان مقا عاو سدحان ايو قبل كاتكا صوت een aad baan u dhawahay een aan wado maasantahay magacaygu waa Idris Mustafa Cabdullaahi een waxaan ahay aasaasaha iyo maamulaha Alien Books waxaan ka socdaa magaalada Hargeysa gobolka Murada Jeex waa tahay Abdaysan waxaan barnaamijka hore ma la socotay tartanka abuurka ganacsiga Premier Bank uu qabto ha si fiican wala socday intii uu socday baan waan daawan jiray waan ka warhayay si fiican xogtiisa u hayaa heesiisa ka waran aad buu xisaab badan yahay waan ku faraxsanahay inaan caawa ka mid noqdo tartamayaasha een sanadkan ka qayb galay 2023 waa tahay waxaan ku rajaynayaa inaad si xiiso gali doonto barnaamijka oo Alien Books ay nasiib waleen caawa qayb ka noqdaan waxaanu ma naqayna xubnaha gudiga halka fadhida waxaad haysataa 5 daqiiqo 5 daqiiqo barstage fiican baad ku sameyn doontaa waxaan ku rajaynayaa iyadoo waxba ka dhimna 7 daqiiqo ku dhameeyso waxaan ku rajaynayaa in khadar iyo kooxda Alien Books een aad baan maasantiin een san horo soo sheegay waxaan ka socdaa Alien Books een prestige ee wuxuu ka koobnaan doonaa in 10 mowduuc aan ayaan sidii ugu kooban una mahsuul badan aan u jeedin doona marka hore hadii aan dul istaago Alien Books maxay tahay Alien Books waa shirkad iibisa ama bixisa adeega buugaagta buugtaas oo isugu jira haday tahay buug dhaqaale haday tahay buug siyaasadeed haday tahay buug taariikheed haday tahay qaar ka hadlayn nolosha nooc kasto buugta isugu jira buugtaas marka waxa isugu jira Soomaali English iyo Carabi labada qaybood ee buugta inta badan ka kooban tahay fiction iyo non fiction ama mana awal iyo kuwa aan mana awal kaayna sida cilmi baaris to kale taariikh to kale kuwaas oo kale labada dhisay nooc isugu jiraan ujeedooyinka aan u aasaasanahay waxa weeye inaan bixino buug tayo leh oo mar walba la heli karo qofka garaadkiisa wax ku soo kordhinaysa oo wax ku darsanaysa sidoo kale inaanu buug badan halkii sidaan akhriska u kordhino ama akhriska aan u kobcino inaan buug badan bixino inaanu empower garayno ama dhiirri gelino akhristayaasha oo graadkooda kobcino ujeedadaasna waa aasaasanahay waxa fishinkayga ama goolkayga ugu weyn wuxuu noqonayaa wuxuu yahay inaanu noqono online bookstore book store waxa jira online store iyo on store inaan online book store ka ugu weyn Soomaaliland noqono ee online wax ku iibiya ama platform sorry online ka ku soo bandhiga laba bardhagumar bixina labada bardhagan bixina waxa weeye books waa buugta qoran ee dhigaalka ee qoraayadu qoreen iyo portable book shelves tusaalahan akhristuhu wuxuu u baahan yahay markuu buug iibsado buugti way ka dayacmaysaa si aan uga dayacmin portable book shelves kooban oo qofku qoraaga ama xafiiskiisa ha dhigto ama gurigiisa ha dhigto ama qolkiisa fadhiga ha dhigtee portable book shelves haga dhammaan sawirkiisa aan ku arki doona labada adeeg baan bixinaa
هذا دبتنا حلينا المحيط هاي دبتنا حلينا واحد هاي أنت بدن مركز سومالي بابلشان لا ينوع إيجو وهاي أنت بدن لذا هوا آخر سكان وير بور ريدين باشيرة مركز أنا وحنو دون نحن نحلينه بروبلم كابور ريدين سومالي كوميونيتي جا أو تاسنا حق سوواي إنه بور ريدين نقولنا أنت بدن بوقت سين كوه الله وير تاي أما هذه قراية القرآن سيدت كلو جرسية عاد بيو كوبان تاي مركز تاسان أنا قلنا دوري نحن ميكش كسرنا أسلوش كده حوي إنه ميقف ميل كستو تشوغو أما قف ميل كستو تشوغو إن تيجي نلا سومالي ده هاتو أما سومالن إسبيشالي أما جيس كأفريكا أما الدنيا قف سومالي تشوغو بوك صادل بوك أبا هم بوك تسومالي كا إنه جرسينو أو أنا ولي بترد أونلاين أنكو جرسينو مركز كا مركز كي جوجو إنه حوي سومالن بابليشن لكن وحنا نرعى جيس كأفريكا أو أنت بدنا عن أونلاين كو جرسينو دلابات كا أونلاين كنا لقى صادل بدو dad kugu badan in buugta in service kan gaarsiinana waxa way akhristayaasha dadka ugu badan aan u adeegnaa waa dadka online shopperiska ee online ku adeegta ama soo dalbada si online u soo dalbada income statement kaygii lixii bilood oo dambeeyay waxaan ku soo koobnay waxaan sameeyay lacag 9500 oo dollarka mareykanka waxa kharashaad noqday 6600 dollar oo dollarka mareykanka net income ka amma digaalka hadda rasmiga waxa 2800 dollar marka waxay ka dhigan tahay average hadda inta aan sameeyno inbishiba 1900 oo dollar lixii bilood oo dambeeyay oo kharashaadku waxba ku jiraan ay soo baxayeen tan waxa weey waa customer growth iyo bishii February ay ugu badnaayeen January December marka bilba bishii ka sii dambeeyso ay ka badan yihiin dabaayeen financial balance kayaga waxaan ugu talay waxaan raadinayna ama aan doonayna inaan xilno lacag 7000 7000 waxaan hadaba ku qabanayna 7000 waxaan ku qabanayna portable bookshelfiska test baan ku qaadnay in shaqeynayaan ay suuq leeyihiin marka waxaan u baahanahay hadaba inaan hadda toos aanu dhamaantoodaanu inuu u soo korino oo in shelfis badan mar hadda markii hore ay toosti ayaan shelf dhan soo korino marka 2000 waxaanu gelinayna portable book shelf iskiban gelinayna 3000 buugti si aanu u gaarsiino bulshadii buug badan aanu gaarsiino 3000 waxaanu ku eeno si gelinayna buug kale oo marka 3000 buugtaanu gelinayna waxa weey 7000 shelf is weeyaan 3000 waxaanu gelinayna 400 buugo kale inaan ku dalbano 2000 soo haray waxaan doonaynaa inaan ku shaqeyno online oo website aan soo korino sidoo kale ina application qofka automatically halku in Facebook ama WhatsApp ama Instagram noo samir la hada application mobile kiisoo kale soo dogo inaan sameyno automatically halka toos uga soo dalban karo iyo website ki daawalbay in lagu shaqeyn jiray marka website ki laftarkiisa waxaan doonaynaa inaan ku soo korino oo noo qorsheysan buugtan e-bookiska markaan u jeedo qofku wuxuu ka in hard marka salaam meel badan aan buugta lagu gaarsiin karo ba jira hard qofku inuu e-book heli karo e-book inuu ku heli karo e-book system kuma aha marka buug inuu PDF ku qaadanayo ama PDF lagu siinayo ama scan lagu siinayo e-book system ku waxa weeye waa system aanu aad oo maasan tahay shaqada ay oo qaadatay oo ku booyad inay ka gaarsiisay oo ku gabagabaysay sharaf iskana ka noo muuqdo insha Allah waa tahay een waxa rajaynayaa in aad si fiican aad u soo diyaar garowday su'aalihiina kulli halkan ay ku yeelan bulshada barnaamijka daawanaysa aad baan ugu mahadnaqay oo hambalyeynayaa inta madasha ku sugan ay iguna ganacsada barnaamijka soo bandhigay inta kale ay ku xigta waxaan idin kala baxayaa adiga ugu xubnaha gudiga 6 daqiiqad haysataa waxaad challenge ka jawaabtay su'aalaha lagu weydiin doonaa si aad maarkiisa ma dhibcaad uga hesho qiimeynta tartamayaasha caawa waxaan rajaynayaa warbixinta qoraxda badan ee soo bandhigteen in runtii bulshadu ay daawan doonto qaybta su'aalahana waxaan rajaynayaa in aynu toos u geli doono cabdikariim baan ku bilaabi doonaa mar kale soo dhawo cabdikariim waa shaqo aad iyo aad u qiimo badan maadaama oo aad runtii bulshada maaragtay inay bulshadu wax akhrido waxna qorto waa arrimo aad iyo aad muhiima marka arrinkaas inaan ka shaqeynaysan waan idinku hambalyanayo
وحادي حيسكري دارجان بورتبل شيلف كا معني بورتبل كا I think in which it and the portable and ملامن نقول هي بوك شيلف لقاعدة يجري لجيني waxa jira farsamo yaqaan ah jira farsamo yaqaanadaas marka design-ki aan anagu dejinay ayo sameynayaan commission marka design iyo farsamo yaqaanadii ku qaadanaya laakiin loox marka wuxuu ka sameeyeen loox waliba loox walba ma aha loox gaar ah ay ku sameeyeen oo lagu tala galay weeyaan ani waa outsource kareenaysan idinku design-kaadu yeesaan marka furniture-ka qolada sameeyaan sameeyaan si fiican sidee u suurtagal tahay inaad adduunka dhan bugaagti gaarsiisan أو ما لبده أنا أدوه كم إذا بتريقانه. ما هسيادو قاعدان معنيه ما هو قاعدان بس يا خرش كا يكون قاعدة فرق سامر كا يوروب. yes. إما كائن تصارحان لو خلي مركان تشوفنه. وحنو ديمنا واحد شركة ترانسبورتيشن بسس تصارحانه سهل. أو كلامنا هذا رشقة هنا. شركة داسنا وديمنا قف قبل كستو تشوفه. دقيمة كستو تشوفه. شيخان حفيز كل أنا كل هين حتى. وان وان وديمنا. عيل فين بانو أيان أي وان حين. di maktabada laga helin baan u dhiibna kismaayo ayaan u dhiibnaa inta sanamar ka kismaayo kala u dhiibayno waxaan u saarayna cargo gaano saarayna marka cargo gaano marka soo noo ila kismaayo saas ku gaaray yurobo kale een waxa jiray imka lasti ma january ba hej yurobo kale waxaan u gaarsiinay 260 buug 260 ka buug waxaan u saarnay cargo gaano saarnay bil jambe ka digeen filicum hadda buugtaasi waxay u kala soconayaan wadamada Yurub oo dhama buugta laga soo dalbanaya aan halkan ka dirnay Hargeysa oo saasano inta badan ku gaarsina wadamada ay dibadaana Abdul Mat. وحقيقة رجع قسمي بيزنس مورال كي محا ومهم سن هذه بسن مبوجات ما شلفي ده بارتي بالكاء ما يجوا أوديا ما يجوا عادي هو مارتي يعني ومحي exactly بيزنس كي نقوينه فوكس كا أما دير ده صار إنسان إن بيزنس مورال كي هو حوي هرتوين وحنو نوا بوكت هاركة نبا هو هاركة ما ها softy ما ها in awliyana maaha hadda waxaan iibnaa hardware iibnaa laakiin qorshaha waxa xagga ma kaga daray inaan doonayno inaan soo korno e-book system e-book system markaas oo laftarkiisu mid hadaan iibno maahan toos u galay laakiin xogtiisa iyo waan diyaarinay inaan soo korno ka doonayna shelf iskuna waxa weeye si aan horstiyaasi aan u dhiri gelino akhriskii u dhiri gelino weyn deegaan helan ay wax ku akhrisan karaan ama ka saacidaya mar walba inay wax akhrisan karaan maxaa kamida waxa kamida shelf iskii ba kamida inuu shelf isiro koobana buugtiisu ku habaysan tahay laakiin aduun buugtiisu iibsado waalka iska daatan ama kolba mis ku qoyo way ka qarimay akhriskii markaa qofkii ma dhiri gelinayaan marka shelf isku waa laftarkiisu waxaan ugu talagalay inuu akhristeesh ku dhiri gelinayo si akhrisku kor ugu qaadmo way laba su'aalood oo isku rakiban baan weydiin lahaa mid waxa weeyaan dad badan oo aan ogeyba ku jira online book selling ama iibinta buugta oo online ah iduku maxaa kaga duwan tihiin innovative ama halabuur ku jira ee fikradina ku jira kalabaadna waxa weeyaan macaamilinta laga baleeyeen way jiraan online goobo online wax ku iibiya laakiin nidaamkan aanu doonayno inaan soo kordhino e-book systemka horta ka warka kaga duwanana waxaan soo kordhinayna weeyaan oo noona qorsheysan noona diyaara inaan hawshiisa galnoon ay hadsan tahay marka ka warka kaga duwanaanayna sidoo kale waxaan kaga duwanaanaynaa marka online-ka la joogo buugt qaabka loo haysiiyo oo inaanu qaab waxaan sameynaa buugii iskama soo gelino buugii ofofiyo yar baan ka soo sameynaynaa saasan ku soo gelinayna ku soo haysiinaynaa xogtaa marka qofkii markuu isagoon buugii hore u arag xogtaas uu arkay ama hore u arki jiray uu dhaafi jiray xogtaa markuu arko uu akhristo uu arkay buugga nuxur ka hadlaya buuggii anfacaya ma yahay mise maaha
in kharash inta lag baa idin ku baxa ee delivery ga ma dadka xisaabisan mise idinka bixinaya maxaa idin ka soo hada sidee bay 7000 ee number 2 7000 intee baa hayd aanshan marka soo bilowdeen ilaa imka sidee buu kobac ee maartay iibkiin uu u socdaa ee delivery ga laba qaab aan sameeyna qofka duu hal buu soo dalbado buu ga waxaagna qiimaha delivery ma ka go'aya saaran markii hore haddu ka gooyo qofka delivery free baan uga dhignaa haduu aanu ka gooyin qofku saarkuna buuga qiimaha delivery ka gooymaayo qiimaha ku darso hadii qofku buug xogaayo soo dalbado saddex buug iyo wixii ka badan kaana delivery free baan uga dhignaa marka free delivery ga saasano sameeyna ee kharashaadka meesho weena waxa shaqaale aniga oo maamul ahaana iyo hal qof oo shaqaalaayo online store iyo in historic labadaba isku qaabilsan ba ayaa shaqay marka kharashaadka naga baxay waa shaqalaha iyo kirada meesha iyo wixii xafiiska aan kulba marka u baahano ee sableega leerkiyo intaas ee iibka waxa yala badiya waxa kamida suugeynta ama hanaanka iyo habka isu iibiso ee isla markaana iibiso adeega ama agabka kambaniga ku soo saaro ee dhaabada waa caqabada aad is leedahay xagga suugeynta ay ka haysta alen buugaan maxaa kamida in kulli aqoodaha ugu weyn waa financial ka soo imika xeebahan nagu jira kamida inaan qayb aanu dhaqaalahan u sameeyno marketing oo kale marka marketing kibal inaanu channelada marketing ka ama hadii TTV haday tahay buug or finance sameeyno haday tahay billboards aan sameeynaa doonaynaa ku haysiino shirkadii kuwaas oo dhan aan sameeyno marka financial ayaa wato aqbalada ugu weyn ee hadda jirta marka taleftirka waa sababtaan u soo codsanay inaan bal een barnaamijka la dabarno een shan sano kadib hadii kambanigaagan Allen Books ee ka gudoomso aad ugu matid manager ee shan sano kadib halkeen si leday hadii kambanigaagu sidan u socdo u gaaraya humaag ka bax een horta waxay fishinka iga ku xusay waxaan doonayaa inaan noqono online book store ma aha on store book ma aha maktabadahan in walking ka lagu yimaado waxaan doonayaa inaan noqono online book store kugu weyn Soomaaliland ee si online wax ku iibiso online wax lagu soo dalbado qof kasto gobol kasto joogana uu ka soo dalban karo waayo gobolada inta badan way ku yar yihiin maktabaduhu marka buugta maktabadaha ku yar waxay keenaysaa inaan buugta wada gaarin marka online store kugu weyn gobol ee Soomaaliland ayaan doonayaa sidoo kale geeska Afrikaana joogtaan ugu socda habeen wacan oo wanaagsan dhamaantii waxa ku dhaafay assalaamu alaykum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Walaal safarkaygii Turkiga saacadaha ka haray lacagta inta leegna safar lama gal karayo waxaan doonayaa lacagta inaan ku sii diibo si aad iga soo daba dirto waad hooy taleefanka caruurta kula haystee hayga qaban waayay walaal sadigii ilbaxa si ka noqotay maanta had ma laga tagay wararka aad ka sheekeynayso
محل عقل جاس غضب الدير إياه تلفن أتكس على شكو بهاولة صوت تمبرم لين بنك نقطة هالفضلين أو هالكي أتكتبه حولها كي كده بس ليس أو أنكم بابا كله العقل عندك تاء ما يجي جس غضب الدير إياه بلينا ماري كسر دوا البريفير بنك مهين كعوية إيه دماستر كاربان وباهنا هذا الضلبو أو هذا هل واو أسبوع كيسو في عايز أحيان متكيش يا سماح ما شاء الله سيح معاك كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا